السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارت الشرف طلح أيكو حيران جالك بدان ميديا سودو هذا هدي إبن موحان دونيا كان إن متقنا عن إذنكو سوكو بيو سؤال دورة وايد أدن بيجي أي آد إيسو بدينيين لأن يرضى استعماشا يوتوك تاسي أو دواء تبادن أي كلا كلمين horto shabakadan aan isticmaalno ee YouTube ka ah horto ee qofka markii uu dhaxgalo aqoonteeda iyo wax badan taana uu ku ogaan kara ee qaabka uu shaqeeyaan iyo hababka madxana iyo dadka uu shaqeeyo iyo meelaha la xiriiray oo iska dibadayeen marka aqoonta inta badan hadda la isoo gudbay yaa koow waxa kamid ah oo la soo wadiyay beenka qaabka loo dalbado iyo marka la dalbado inta uu qaadanayo iyo hadii ma taqana uu imaado qaab loo dhaqmay hadii iman waayo idana ma ka dhalan karo waa su'aal hal soo gudiyay kamid ahayd waxa ay rakoon soo gudiyay wax kamid ah oo inta badan dadka aad u qabsado aniga naftayda aan in badan han aan taqana aan xalliyo arkay qofka wuxuu dalbanayaa xayisiin waa markii ugu horreysay warigii muusa dalbanin markaas waxaa soo dhahaya jarankan xayisiin horey uu haystay already we have AdSense on leh marka waa lagu soo celinayaa marka suurtagal ma qofka asaga in xayisiin inuu helo ama channelka asaga ah uu naafisto marka waan kala qadqaadeynaa su'aalaha iyaga ah waxaan ku bilaabeynaa marka u horeyso kuwa ku saabsan dhanka binka tan kale aanu imaano marka binka bin marka aan leenahay waxaa weeye marka qofka uu dalbado xayisiin oo uu shaqeeyo lacag leh $10 lacag 10 euro marka uu shaqeeyo yaa waxaa loo soo dirayaa waxa la yiraahdo PIN number kaas asaga ah meel lagu talagalay oo verify ah buu leeyahay wuxuuna ku dhex jiraa Google AdSense-ga dhexdeedu ku jiraa homeka meesha kow AdSense www.adsense.com marka aad soo qorto oo soo geliso gmailkaada halkaa ayada ee marka homeka aad furto hoos aad u degto ku tusaya been korba ma taqaan ayuu u saaran yahay halkaas beenkiga la geliyaa markii aad buuxinayso fail hoos u leeyahay oo meesha ma taqaan waxaad ku sii dhufanaysaa markii aad meesha ayda aad soo gasho waxaad sii tagaysaa payment city fail ba ku soo baxay failkaas aad buuxinaysaa hadii aad leedahay posta number wadanka aad joogto posta numberka aad gelinaysaa magacaada saddex aad gelinaysaa dadka qaar number bay geliyaan kuwa qaar ma geliyaan street aad joogto iyo magaalada aad joogto iyo boostada iyada koorkeeda iyo halka ay degan tahay koor booliyaha iyada lafta yeelanahay yaad gelinaysaa kasoo qaata hadda annaga Nairobi ma taqaanaa ayaan joognaa markii Nairobi aan joogno waa in aan gelinaa boosta numberka inuu dhaweeyo 11 street ku taalo oo ma taqaanaa boosta numberkeedana qof kasta oo uu garanayo waa la yaqaanaa qof aan gelin Nairobi joogo leeyahay yartahay maalaya aad baan loo isticmaalaa waa la soo gashanaa haddii meelaha kale aad joogto iyadana mataqaana sidaas oo kale kolley waxaan filayaa dadka qurbaha jooga iyo halkooda lagu keenaa markay binka ay gashadaan boostadooda marka binka asaga ah haddii uu soo daaho muxuu noqon karaa uu soo daaha inta badan weliba annaga aad buu nooga soo daahaa marka daahitaanka laba mid buu noqon in ay noqoto ay ku timaada cilad ah dhanka markii la dalbayay marka hore in lagu dalbay boosta khaldan haddii boostada ay saxan tahay daahitaanka waxaa kaloo iyadana ka imaan karo hadda xilli hadda aan ku jirna ee coronavirus soo imaaday maaha ma imaadaan biyaanka aad bay mataqaanaa u haysan yihiin marka iyaguna waxay sameeyeen hadda inta corona uu imaaday dadkii mataqaanaa biyaankiina iyaga xaggooda soo diraan laakiin dowladaha aan mataqaanaa aan la joognaa mataqaanaa aad nagu soo gudbinin oo biyaanka mataqaanaa ma imaadaan aad bay u daahan haday daahan maxaa sameyn haddii aad joogto 21 days aad weydo binka asaga ah waa 3 isbuuc yaa ugu badan haddaad weydo wuxuu ku siinayaa option kale ah oo ay uu ku leeyahay dib u dalba mar kale recent bin baa liraada halka iyada ah verify-ga hoose ku qoran yahay baad ka dalbanaysaa haddii aad garanaynin waa nala soo xiriiri waa kaa caawin karna insha allah adoo halkaada joogo akoonkaadana gacan aanan ku dhigin baa insha allah ayaan kaa caawin karna kuu sheegi doonaa Free Fire baad waxaad ku ceshanaysaa amka asaga ah binki markaa dib u dalbanaysaa waa makiin labaad imaan waaye saddexaadka wuxuu noqonayaa marka ayda ku leeyahay option dambe ku siinaya oo ku leeyahay waxaad gelisaa
passport number kaada ama ID number ka aad leedahay iyo magacaada oo saddexan ee bangigaada oo la waan sheegnay in mataan lacag ugu soo dir jiray Western Union laakiin hadda aan u soo dirin oo toos loogu diray bangigaada marka bangigi yaad gelinaysaa bangigi waa bangiga account number baad gelinaysaa magacaad gelinaysaa Swift waxa loo mataanaa uu leeyahay Swift ga asag ah waa qaabka ay u wada shaqeeyaan bangiyada caalamiga ah weeye adii aadan garanayn idala tahay mataqaanaa waa laga caawin dhimma lahan wixii caawinada ku siin doonaa marka Swift-gaas aan mataqaanaa qofka iyo isna kood oo Swift dheeraad mataqaanaa uu gelinaya Swift-ga asaga ah bangiyada ku kala duwan yihiin Equity Bank Swift gaar u leeyahay KBC Bank Swift gaar u leeyahay Gulf African Bank Swift gooni ah ayuu leeyahay First Community Bank Swift gooni ah oo kula shaqeeya bangiyada kale ayuu leeyahay marka kuwa ayaga marka la geliyo lacagtaadi automatic toos bay u wareegaysaa halka ayda ay ku dhacaysaa hadii aad joogto qurbaha idana waa la mid wadada ayda ma maraysaa idana markii aad joogto mar saddexaad u dambeyso iyadana wuxuu ku weydiinayaa halkii lagu soo adin lahaa iyo sharciyada aad leedahay wuxuu ku weydiinayaa feelka asagaad buuxin kadibna lacagta sida ayda ah ayay ku wareegaysaa marka waa biinanka hadii beenka aad gelin weydo maxaa ka dhacayo weliba hadda xilligan 2020 saan u soo galnay dadka waxaa loo soo diraa masjid isdaba joog ah oo leh bankaada geli hadii aad gelin weyso akoonkaada khatar buu ku sugan yahay akoonka lacag badan kugu jirto yaa xirmayo oo xayeysiinta laga qaadanaya waan aragnay okay hadii xayeysiinta laga qaado idan qaabkee lagu xallin karaa qaab ugu fudud ee lagu xallin karaa wuxuu yahay horta marka hore in banki la soo helo markii banki la helo la soo geliyo oo banki aad geliso verify uu ku noqdo akoonka lacagta inay wareegtay doonaysaa marka ayda waxaad samaynaysaa haddii uu jiro qof walaalkaa ah ama saaxiibka horta muddo yar baad sugaysaa 1 week 2 week haddii kuu soo saaraan waa alxamdulilah haddii kuu soo saari waayeen waxaad samaynaysaa janalka asaga ah waa tallaali tallaal waxaa weeye waxaad ku invite gareen qof kale oo saaxiibkaa ah ama haddaa janal kale adiga aad leedahay kaasaad invite ku dhahaysaa oo qaybta xayeysiinta ah aad leedahay halka ayda ah xayeysiinta igu xira xayeysiinta imka halka ayda ku xirato toos xayeysiinta toos bay u fuulaysaa soo qabsan lacagtana jaranka asaga ah iyo mataqaanay ku dhacaysaa toos ugu dhacaysaa waana free fire gelisan yahay oo lacagtii xaggaas kulli ay ku wareegaysaa okay waxaa ku imaatay qaybta kale ee dhihinay muxuu waa haysataa xayeysiin iyadana waa cilada dadka inta badan qabsatay mataqaanay ka mid tahay taa iyada ah xalkeeda mataqaanay fudud yahay marka waxa ay ku imaadaan marka iyada ay imaanayso ka horta maxaa keena taa iyada waxaa keena dadka horta Soomaalida nahay xogaa wax badan baa mataqaanay isaga khaldan waxaan sameynaynaa YouTube baad leedahay xayeysiin baa saaran ku kala sameynaysaa isagana halkii taleefan baa la wada gelin Gmailadii ama waxaad ka dhigaysaa recover baad uga dhigaysaa oo Gmail haddu iga halaaba kaas si loo ogaado recover buu noqonayaa maadaama recover uu ka u yahay xayeysiin saaran tahay suurtagal maaha in lagu siiyo marka ayda xayeysiin waayo hore aad u qaadatay oo kaas xayeysiinta saaran tahay oo recover u ahaa yaa mataqaanay u noqonayo xayeysiin maxaad ka badbaadi kartaa marka markii jalankan asaga uu ku gaaro xayeysiin inta aadan dalbanin ka hor waa in aad ka bixisaa recoverka oo midka asaga recover kale aad u raadisaa hadii asaga recover uu yahay ma suurtagalayso in xayeysiin aad hesho ka fur marka hore kadib marka ayda dalbo ka fur marka hore marka kadibna dalba xayeysiinta waad helaysaa hadii aad heli weydo ay matan ku sii adkayaan iyadana maxaa sameyn kartaa waxaa sameyn kartaa Gmail suba soo sameyn Gmail suba hor leh yaad sameynaysaa oo madax bannaan kaas asaga ah yaa waxaad ku sameynaysaa markii aad xayeysiinta aad dalbanayso wuxuu ku tusayaa oo ku siinaya option ah Gmail geli marka Gmailka asaga ay kugu jiray gelin message midka cusub baad gelin ka cusub wax kasta ku dhameynaysaa hadhow AdSense-gaadu waxay ku jirtaa Gmailkaas cusub Gmailka cusub ii ku jirtaa kan asaga ee akoonka ay kugu furan oo ay saaran tahay xayeysiinta iyo lacagta aad ka arkayso kuma jirto lacagtaada waxaad ka arkaysaa kaliya waxa weeye waa Gmailkan kale ii ku jirtaa kaas xayeysiinta mataqaanay kugu jirtaa lacagtaada kugu soo dhacaysaa waa in aad ilaalisataa maxaa Gmailka asaga ah waa qaab ugu fudud ee aad ku heli karto hadii taa aad sameyn karin oo Gmail kale xayeysiin saarad aad leedahay invite ku dhex ku kuwidi mashin Gmail ku kuwidi ka asaga ah mataana gari kadib mataan ku invite gare kadib ka aad ka isticmaal
حمالي أنا يعرف تأذي إني عدها هاي وصفي عن لفهمي ولا على يال مدة كله كفو قادة جميلة ذن فرضا بدل أن تيلا سمايو تلاف كله وذكرني وحن متقنا أنا جا دت كان يوتيوب كشقينا يو والله وقيب قيمنا عادي أفضل أنا أوفيس كشقينا يعني قيمنا ربة متقنا هو جميل يو أو أدرسان يجا إن واحد كسر إنه يعاليو ما تبغى أوجي هاي تلاف كا جيميل كستو أو تلاف كسر كجرو يجوا أوجي وين كبر قبان ما كنت أن تلاف كنت أن جيميل أنت سمايو أدوه دقيني سو نوعها إن تلفون كذا هو أي قد يبي كوكينيسا هاي سنت هذا خلخل جليسو مركب لبعتها إسكو كينين نوع أفركون الساعة ده خذنا حليه وساق عيو وادب فربنا مركب وحكو في عن إن كعسق له كسي إن أمن ستة عسق عسق متك عسق قاد إلى رصته هل كأيضا عتكسي وضته ويه كلو السؤال إذا أقبطان وسوي دين كرتان إن شاء الله كومنتي يقول ربع إن شاء الله وحشكو ده إن إجرا عن كسو الشبابو marka maanta labadaas arin oo eegan ah kuwa aad dadka dhibaato u hayay in ragaan idin bidaamiyo waxa u maleeynaa in wax badan aad ka fahanteen jimilada badan iska ilaaliye haddii haysinaysaa idaad haysinin bu aad iska ilaali jimilada farad badan dibay leeyihiin intan barnaamijka mid la mid ah kulmeyno waan waa ka sharxo idin leh sidaas inaba galiyo